السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب ايال ميل كاستو دوني ديكاتشو كتان جمعو لاكسان اغياري بل عياري بانو سوق هذا دونا اي مانتا وحيما هو ممسان وحكمي دا عيارها مانتا اريماها كوباد عاكتا كاليبسوغو نينكي كومان اها وحالي داوانا يي نينكي محووها ديباي اها سيحالة دا عياري هانك اللورد ما استيرو ولبا اي سي ميلان قولها يوهدو تطبات كان بيشي نقونا يا وحانك لا سوق هذا دونا وركلو كسابسان كوحدا دي كاليبسوغو عيارتوغا مانتا مانجستر ويسكود دا حالة دا فارين عياري حالي لغا عياري يوروبا يكوعا ولغا عياريو برسيل او لغا يابي هاي نايمر او إلن أي كخوبة تيمر كورو او دواده ريكور كباري ايو اري مكالان سوق هذا دونا اسحاب تسبسكراب كان نوصر كوو جنال كوعسو هالكور ويتر شير تيلاك تمسكي دير كان اسحاب تكلا عيارو جعل بالبرنامج كانو قارا مالي مراكسن بان للاي ساحب بيال بال عياري بان سوق هذا دونا يو اخبارات واوين ايان او ايقي دونا وكمال داري وكساب سن يدو عاوة يورو والله فيل ايو اني عياران وعيارت او اذا ودن كان جريسكا يو سكوتلان والله با ودن او اد او داقال لما والله با ودن او اد او حفلتما ويان iyadoo todobaad fiidnimo caawi ciyaarayaan Croatia iyo Czech ayaa Ingiriiska iyo Scotland ay ciyaarayaan caawi 10 ka habeenimo Sweden iyo Slovakia bay u ciyaari doona 4ta galabnimo maanta balse ciyaartu ku adag waxay tahay Ingiriiska iyo Scotland oo ah laba wadan oo aad ugu dagaalama ciyaara ama ciyaartooda aad ugu xamaasad badan tahay oo yaani aanu isjeclayn wana markii ugu horeysay oo labadan wadan ay ku kulmayaan tartan caalami ah ma weyn markii ugu horeysay muddo 25 sano kadib bay ciyaarayaan England ayaa Croatia ka soo badiyay ciyaartii kuwad hal gool yar iyadoo groupka kan hadda Czech ay 3 dhibcood leeyihiin England 3 dhibcood Croatia iyo Scotland wali wax ma haystaan wax laga doonayaa inay natiijooyin fiican la yimaadaan ciyaaraha kan wana laga yaabo maanta groupkan isbeddel weyn uu ka yimaado hadii Scotland uu garaaco England waxaan labadan wadan ay hore ugu soo kulmeen ciyaari group stage ka 96 markaas uu Alan Shearer iyo Paul Gascoigne ay dhaliyeen goolashi aanka aha ee Wembley ay ugu badiyeen labada gool wadanka Scotland waxaana markaa ciyaaray iminka macallinka xulka England tababaraha waa Southgate ayaa habeenka ciyaaray xataa marka labadan wadan waxa ugu dambeeyay kulmaan 25 sano korba ugu dambeeyay markuu waxa noqon doonta ciyaartoodu ciyaar aad u adag caawa dhankan iyo diiqyeerka waxa ciyaari doona America wadamada kala ah waxa ciyaari doona caawa Chile iyo Bolivia ayaa ciyaari doona 12ka abeenimo wadanka Chile iyo Bolivia kulmaya halka sidoo kale Argentina iyo Uruguay caawa saqda dhexe ciyaari doonaan saacadu markay tahay 3:00 oo justa wa 3:00 saqda dhexe wayan diiqyeerka bay ciyaarayaan Argentina la wada wuxuu dhaaf waayay wadanka Chile oo Brazil galay haddana Uruguay buu caawa la ciyaarayaa wa ka daro dibadda lumbo wayan oo Suarez iyo asxaabtiisa ayaa sugaya runtii oo markaa waxaan arki doonaa caawa Messi Suarez wii cidda kala guuleystay ilaa Brazil way iska raaxaysanayaan waxa halina markala bay Brazilian ku adkaadeen nimankaas waxa wayan nimankaas kabtoodu ma la gashan karo yaa been la sheegin Brazil waa soo fardhinaya nimankaas min xoog badan wayan marka Brazil ku xali waa badiyay caawa waxaan sugnaa Argentina Uruguay wa waqti kala wareegas caawa saqda dhexe 3 saqda dhexe ay ciyaarta soo gali doonta marka waa kaayo kolay Barcelonaanku 4 gool iyo barbu ku garaacay xulka kubadda cagta ee Peru Jesus baa caawiyay Alexander baa dhaliyay Neymar ayaa dhaliyay Fred baa caawiyay Richarlison baa caawiyay Ribera dhaliyay war Everton Ribera baa dhaliyay gool kadib Richarlison baa gool dhaliyay waxay ciyaartu ku dhamaatay 4 gool iyo bar markan nimankan xoog wax u badan yihiin nimankan yiraahdo nimankan wayaan Brazil ee sanad kale u muuqanayaan koobka inay difaaca kariyaan waa ka yaxali soo Neymar soo timo badasharuntii wax wayaan asaga Neymar waa nin qatar badan wayaan marka qaar uu isaga timo isaga ciyaar ciyaaro iska baashaala muyaan iska xafladeeya muyaan ninka wada kismuu joogay cumadiisa la haysa karo waa kaayo xalina mar kale ayuu gool dhaliyay mid kale ogow Neymar laba yaani wadankiisu laba gool ayuu durba gaaray 7 gool ayuu dhaliyay iyadoo aan waxba gool laga dhalin Brazil wuxuu ku bilaabay si aan caadi ahayn ciyaaraha kubadda cagta America sanadkan waa loo yaabaa geedka kan inay gacanta ku dhigi karaan Neymarna waa kaayo mar kale ayuu isagana gool dhaliyay adaba Bailey ayaa cabsanaya oo islahaya harmonika kan ku soo gaara rekordka ay goolasha aad weyn isu dhawiyeen Bailey wuxuu yiri ma suu kara iyo leeyahay oo aad uma basuu karaba in Neymar aan arko isaga rekordkii goolasha jibinaya wiilkan wuxuu leeyahay runtii inaba caadi ma wiiga yaabsanaya marka soo arkaysa wuxuu isaga oo la cadeynaya Neymar xudhiisa ayaa ilintu ka daadatay markii uu xalay goolasha ka dhaliyay maxay yelay wax weyn bay u la macna tahay in uu u dhawaado rekordka goolasha ninka goolasha ugu goolasha badan taariikhda Brazil ee Bailey marka Neymar iyo kisu waa kacsiin arwa yar tir caawin arki doona diiqyeerka England iyo Scotland 10 ka habeen ma caawa waa ka ciyaaraha xaliisay ciyaari dhacay markaan eegno waxa jiray in Hollandeesku uu badiyay runtii si lamida Belgiumka ayaa ciyaar fantastic guuleystay runtii Denmarka iyo Belgiumka ciyaartoodii inkii dibrun baan waalay laba gool iyo gool Belgiumka ku badiyay
iyadoo halka Ukraine laba uu ku dhuftey gool waa wadanka Shevchenko tababaraha u yahay Macedonia shalay oo Ukraine baa badiyay hal laba gool iyo waxa ku badiyay wadanka Holland oo uu ka badiyay Austria bis dibay ayaa mid ka mid ah goolasha u dhaliyay daba gruubka kan Holland ayaa soo gudbay isagoo laba ciyaar ciyaaridooda wuxuu u gudbay wareega xiga lix dibcood ayuu soo wada ku haystaa Rooti Holland sanadkan Ahmed Islam haysa karo wareega lix dibcood isna u gudbay waxa laga yaabay in wiilka ciyaarta lagu magacaabo Denzel Dumfries waxa uu dhaliyay goolkii ugu horeeyay wadankiisa ciyaartii Ukraine kadib xalay doona markala ayuu dhaliyay ninka Rooti wiilkan shubka ah khatar weyn xoog weyn isagoo labada ciyaar la soo dhaaf loo doornay xidiga ugu fiican ciyaarta waxaan wiilkan haystaa laba gool taasoo ka badan inta gool ay ka dhaliyeen Yuroga, Ruud Gullit, Ayan Robin, Van der Vaart, Darkyod, Jan Karof, wanin way wiil karuti. Dibay yana iminka kulug leh 8 gol 10 ciyaarood oo uu yaani ma taqaana caalamiya oo uu wadankiisa u ciyaaray. Waxa uu dhaliyay 5 gol isagoo caawiyay 3 gol oo kale marka ninkan in qatar badan weeyaan. Waliba Memphis ayaa tartan walba kaga qayb galay wadankiisa Holland uu kaga qayb galay u dhaliyay gol iyo yama kooxiisuba kooxiisa ama wadankiisuba markuu tartan isku qayb galay gol buu ka dhaliyay Europe League waa ka dhaliyay Champions League Nation League World Cup ka haddana Euro ayuu ka dhaliyay runtii xalay oo goolka uu ahaa darba jasa niman kale yiraahdo Holland ayaa u soo gudbay naga stage ka ciyaaraha Euro markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2008 kolay wareeg 16 kala isku wareysa doonaa ninkii xoog badan ninkii galab-galababa halkaas ay bala isugu iman doonta 2008 Italy iyo Holland ayaa isaga wada haray ciyaaraha World Cup ka adduunka halka laakiin 2011 durbaladooda ciyaar ugu horeeyay ay ku cadeeyeen isugu gudbeen wareeg 16 sanadkan aad buu ku cusin labada wadan balse waxaan ku cadeeyay Holland Hollandkiisii hore ma ahan ee nasiib darna bari aan aad buu ku cusin Holland oo laba gol ay ugu yaraan dhalinay ama ka badan oo gool 9 ciyaarood ee la soo dhaafay min Bosnia 3 ku dhufteen Poland mas labo ka dhaliyeen Turkiga oo 4-2 ka dhaliyeen laakiin kastoo laga badi Lazio 2 ka dhaliyeen Gibraltar 7 ka dhaliyeen Scotland 2 ka dhaliyeen Georgia 3 Ukraine 3 waka haddana la way xal ku badin marka 9 ciyaarood la soo dhaaf xirirka ah ugu dambay ama waxa ku badin 2 gool ay ka badmay ku badin wadanka Ukraine oo in raad ay holane waa wadan khatar badan bari aan noqonaya Belgium kana waxa ka yaab inay ninkii cagada dahab dibruun ahaa waarni kan in caadi maano ween habeenkii xalay ahaa Belgium oo gool ugu leeyay buu soo galay kaambiyaha labaad ama qaybta labaad ciyaarta durbaqa daqadii kooti afraad wuxuu caawiyay goolkii Torgan Hazard daqiiqadii 70aad na wuxuu dhaliyay goolkii guusha wadankiisa ninkan waa game changer oo ciyaartu soo galay uu bedelay yani kan rutinin caadi ma aha Kevin cagadaha booyaan rutiyo marka ninkii Champions League habeenkii isagoo ooynay u baxayo waxa shab dhaxdhaxayo ku dhamaaday ninkii Antoine Rudiger ahaa 9 kiimay laakiin laba isbuuc kadib 4-5 daqiiqo kadib markuu ciyaar soo galay bay ku qaadatay inuu goolna dhaliyo goolna caawiyo comeback ay sameeyaan wadankiisa Belgiumka marka Belgiumka inaba caadi ma aysana waa soo gudbay labadii ciyaar la soo dhaafay Lukaku baa in loo doornay xidiga ugu fiican ciyaarta inkastoo shalay xataa hal shud aan gool ku toorin haddana xidiga ugu fiican garoonka baa loo doornaya marka Romario waa laga yaaban yahay oo nin Ahmed Islam isa karma ahan bariyahan marka waa ka ciyaaraha kan Euro way ku ka inuu ku caawil ciyaaray America bal warka hadaan u eegnaa Ronaldo Koeman ayaa xal lagu arkay Amsterdam isagoo daawanaya xulkiisii hore ee Holland ee la ciyaaraya Austria si gaarina wuxuu u daawanay ciyaartoga Memphis Depay marba haduu halka tobar uu gaaray waxay iska dhigantaa waxa la rabaa in la gabagabeeyo xaaladda Depay oo maalmood u sheegay dadka barshi taageera inay u sabraan kaliya oo maalmaha soo aadna shiska u dhici karo hadaba Koeman koo iyo tumada qabis ku qaadatay inuu arko Depay oo ciyaarta gool ka dhalinaya wallahi wuxuu sidii oo naxam ninkan waa nin cimad badan buu isleeyaa ninkan uu la waydina facaya marka xalay Koeman wuxuu ciyaarta ka daaw wuxuu aaday ciyaartii Holland ay ciyaareysay wuxuuna daawanay si gaar ah Memphis Depay oo xalkiisu qiimeeyay marka Memphis Cole malcanku waxa lama waxa uu ruxayo waka mid kale Ashley Young ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Aston Villa oo muddo dheer ka maqnaa waxaanu ka yimaaday kooxda kubadda cagta Inter Milan halka Manchester United la aqdan kuntan milyan oo u direen Madrid laga soo diiday laacibka Varane Manchester ayaa isku daydoonta marka heshiiska dardar galisay wali hor u kordhisay lacag kale ku daraan warkaasna waxa soo wariyay Manchester Evening News yani Real hadda ay Ramos ka tagay lumiyeen ma rabaan marka inay kalna inay lumiyaan inkastoo hadii ninkan heshiiska saxii waayay Madrid doonaysa inay iibsato maadaama ay ka fogaanayaan halka dambe ninkan free kooxda ugu baxo marka Manchester dalabkii ugu horay u dirtay Madrid oo kontan malin ahaa ee Varane ku doonayeen waa la soo diiday walaal bariya Manchester meelo badan bay ku jirtaa oo waxay rabaan ciyaaryahanka weyn inay kooxda ku soo daraan bay doonayeen marka dalabkii ugu horay Varane waa la soo diiday mid kale taageerayaasha Everton oo arisan ayaa ma taqana barnaanka garoonka Goodison Park waxay ku soo qoreen boor ay ma taqana ugu soo horjeedaan xilka tababarnimo kooxda lagu waday loo dhiibay Burns inay ugu soo horjeedaan waxana ay isku soo qoreen qoraaladooda inay soo dhaweyn doonin inay kooxda ku soo dhaweyn doonin ninkan Benitez maadaama uu ahaa macallinka kooxda cadawga yihiin Liverpool hore
marka taayraash Everton waxay cadeynayaan ama muujinayaan inay ka soo jiraan in Benitez loo dhiibo kooxdoodii hore waa kooxdooda loo dhiibo macalinka hore Liverpool in Everton tobor looga dhigay aad ugu soo jeedayaan ama ay ka diiday yihiin in Everton macalin u magacaabo ninkan oo laga yaabo waqti dhow in loo magacaabo tobaraha kooxda mid kale Kevin De Bruyne ayaa sheegay inuu ka fogaaday xalay inuu dabaaldego goolkiisii guusha markuu soo gol caawiyay haddana gool buu dhaliyay wuxuu sheegay inuu ka fogaaday inuu dabaaldego sabab ku aadan isagu ixtiraam u muujinaya ciyaartoy Christian Eriksen runtii oo maalin la weydiiyay yani wadankiisa Denmark hadda ciyaarahan u ciyaarino wadna xanuun garoonka ugu dhex dhacay ku dhex diban gaaray garoonka xilli xataa xali 10 daqiiqo loo istaajiyay ciyaarta oo lagu maamuusay ninka Eriksen markuu yiri waxaan ka fogaaday inaan ka dabaaldego sababtoo ah sabab ku aadan ixtiraamkan u haya Christian waliba goolkii fantastiga xalay markii Kevin De Bruyne uu soo galay dhaliyeen wadanka Belgian ee barajaha ah wuxuu ku tilmaamayaa Ali Makosto tabii ciyaaraha inuu ahaa gool sida PlayStation oo kale loo dhaliyay runtii inaba aan u caadeyn wadankan Belgiumka wadankii sanadkan ku beegmo wala dhibaato ayuu ku beeri doonaa ama ku abuuri doonaa inkastoo Belgium sanad kasta ay qatarin wax qaadin waa jiil dahabiya wayna ka faa'iideystaan laacibiinta maanta haystaan in wax ku guuleystaan laakiin waxay u ciyaarayaan sida PlayStation xali marka Ali Makosto uu leeyahay waxay gool ku dhaliyeen sida PlayStation iyo kale markii Lukaku kubadda soo baasay De Bruyne uu si qabsan u baasay Thorgan uu goolka guush yani goolka dhaliyay runtii waxa la leeyahay goolka koowaad wuxuu ahaa mid sida PlayStation kale u dhaliyeen wadanka kan ee Belgiumka mid kale Tierney ayaa la filayaa inuu caawo qayb ka noqdo ciyaarta weyn England iyo Scotland ay ku ciyaari doonaan Wembley oo ah ciyaar aad ugu muhiimsan wadanka Scotland iyo Ingiriiska runtii marka waxaa la ciyaarayaa ku Arsenal oo dhaawac bariyuhu ahaa ayaa fid u habal la ciyaartay ciyaaro ciyaartu Scotland caaw series bay ka tahay si ay u garaacaan England waliba ciyaarta tan waxaa loo dhibay garsooraha Spainerka ah ee Antonio Matheus Lahoz waxana Mark Lattenberg oo garsooraha Premier League uu leeyahay waa doq ugu fiican waa ninkii kaliya ciyaarta loo dhibi lahaa uu leeyahay ugu fiican ninkan Scotland iyo England caaw dhaxdhaadinay ciyaartooda Spainerka ayaa maalin uu soo dhaxdhaaday ciyaartii Man City iyo Chelsea ee May laba koox Ingiriis isu yimaadeen Champions League dhaxdhaadinay marka 4-4 sano jirka kan runtii ayaa marka ciyaarta loo dhiibay Spainerka marka kala tanbaag oo tobaro garsooro hore wuxuu leeyahay Matheus waa ninkii ku fiican buluu ciyaartan caawa adag ee klassikada ah ee Scotland iyo England u dhaxaysay in isagu loo dhiiba Cristiano Ronaldo hooyadiina waxay leedahay wiilkeygu sanada kale ayuu sii ciyaari karayaa inkastoo inuu sheegin kooxda uu ciyaari doono xilli Manchester la xiriirinayo runtii ninkan ayaa mustaqbalka shaki ku jira inuu Juventus ka tagi karo loo maleynaya laakiin hooyada Ronaldo waxay qirtay wiilkeeda in 3 sano kale Bruno uu ciyaari doono waxay leedahay wiilkeyga aan arkayo wiilkeygu ma doqoweynay leedahay ya 3 sano kale maqaarkan waa ka shaqeysan karaa weelada wiilkeedii kamal daariga kan waa ka shaqeysan karaa weelada runtii marka inkastoo inuu sheegin kooxdu uu ninka kan uu aadi doono marka waxay aaminsan tahay ilaa 4 sano jir uu ka gaarayo master ma joojiye inuu ciyaari doono marbay la rabto wiilkeedii inuu aado Lisbon laakiin wakiil Ronaldo ayaa ku yiri ya maamoy wiilkaagu saacadan ma Lisbonayn karo Spartan Lisbon saacadan ka tusmo gashay karo leeyahay yani saacadan oo kale Lisbon ma lagu biiri karo ninkan waa nin ninkii gaabnaa ku xariiray Messi ahaa wuxuu rabaa inuu heer fiican Bruno ka ciyaari koox weyn u ciyaar u doonaya saacadan ma Lisbonayn karo marka hooyadii marbay la rabtay inuu Lisbon ku laado sanadkan marbay shaqo waxay tir wiilkeegu ku qalqalaya inuu Lisbon aado laakiin uu kulkiisa sheegay saacadan Lisbon nooma suurtagalaysay ayuu yiri inana hadda Ronaldo Lisbon u ciyaaro waxa macquul ma yiri maxay wuxuu raani ka inuu koob ku guuleysto koox weyn u ciyaaro marka wiilkeegu waxa leeyahay 3 sano kale Bruno ga wuu sii jiidi karaya halka dan ruma la sheegay tijaabada caafimaad u mari doona Paris Saint-Germain isniinta soo aadan runtii oo ay ka harsan tahay jimcaha maanta sabtida iyo xadda marka dan ruma wuxuu noqon doonaa ciyaarto PSG isniinta tijaabada halka uu maraya waliba ninkan free ayuu kooxda ugu biiraya ninkan ayaa markii ugu horeysay aadi doona meel aan ahayn talyaaniga oo wateen uu ka ciyaaray ilaa 18 sano jirkiisii marka uu Milan Academy-da ka yimaaday Mihailovic ayaana Sinisi Mihailovic baana fursadiisa ugu horeeyay ciyaar u siiyay marka dan ruma oo Rosinio Lombard ka tii ku ciyaarad u ciyaaray ayaa tijaabada caafimaad u maray uu leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isniinta iyadoo arinka imaanshaha ninkan uu aad ugu caraysan yahay Keylor Navas inkastoo leeyahay gol hayaan hadii xataa iibsadaan PSG marka kuwaad ama ay ku dirayaan laakiin xagaaga dambe gol hayaa kuwaad kooxda buu noqonayaa asxaabta ciyaari waa nagaynta nabadgelyo.